baashi hees loo oran jiray ayaa waxay iska noqotay standard oo showya loo qabanaya oo lacaga lagu bixinay oo loo soo dhoofaya samidaan maqla jirin diin loo soo dhoofo oo la yidhaahdo xajkan tegayaayo khuruuj baan u baxayaayo diin baan baranaya meel iblaahi wax laga soo dhaawaya iblaahi show bay qabanaysaa show waa maxay way istijabinaysaa naalkaa joogta way isku jijabi waa noo imanay dumar keliya maahe rag laftii baa u dhoofaya bal waxaad arkaysaan ururo doonaya inay dalka maamulaan iyo dowladda joogtaaba hadday xaflad qabsanayaan hadday shir qabanayaan waxa lagu furfurayaa waa hees iblaayaha laynoogu yeedho war hee goormaasaa loo baabaay haddaan la heesin malaa faatax ba xidhi mayso ya waa loo halkii qur-aan laga akhriya la lagu furfuri laa allah hayna ilaaliyo waxaan ku soo gebagabaynayaa sida dhibaatadu u jirto soomaalia waxay tidhahdaa say wiil xun tahay uma alla la'a say xumaanta u jirto uma khayr yarinoo khayrkeena uu badan yahay qur-aankii iyo masaajiddii iyo madaariskii wax badan ba isugu kaga qofala laakiin waxaan kelmadda u gelaynaa waxa weeye sharka soo faafa in laga hortago ma aynay quusinayno leenahay waxba hayno waynu haynaa ummadaha qaar baynu majeerto markay masaajiddeena arkaan laakiin maxay naga dhiman ka hortagii sharka ka hortagii ubad masaajid walooba ubadkaagii dhallinyaradaada saad u ilaashan lay ee duruus ugu qaban lay ee muxaadaraad ugu qaban lay ee waa la sitaaye aada uga soo reebi lay falagood qabto weliba waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada waxa lagu kaxaysa waa ammaan waa la ammaanaya wariyo hebel nin rageed ool waxaatay nin cajiiba halkana waynu canaanayna wariya kaaga xumaamee joog meel laga ammaanayo meel lagugu caayiyo kaba tegi lay ya waraabaha la yidhi kaka daayi lahaa xaggiisa u dhaqaaqa soo ma haddii masaajidka lagu guhaado lagu guulguulo halkaana looga gacan haadiyo ool maalinta dalatay hooydaa nin dhasha xusuuray halkanunba meeshaadiya meeshii lagugu guhaadayay meeshaada ma ama ammaan nebigu wuxuu ugu ammaani jiray asxaabtiisa nicma rajulu cabdullah low kaana yaquumu leyl ammaan buu ku diri jiray hebel hebel waa nin hadduu qiyaamu leyl ku dari lahaa ardaygaaga haddaad tira wallahi nin ragaatay intaa yar haddaa iska dayn lay iska daynaya ni intaasaaba kaa dhibanay maxaa ku dhibay laakiin kaagii xumaa doqonka ahaa maantana saasaa samaysay dee kolley doqon baa tahaye saanu doqonoobi soo dhanay marasu khadkaba ka dhacay marka baaraka allah fiikum waxaan ku soo gebagabaynaynaa alla diinteena inoo ilaaliyo adduunyada korkeeda allah inagu ilaaliyo ma jeceshahay barashada xifdiga qur-aanka kariimka fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga qur-aanka kariimka culumta shareecada islaamka waa madrasatul qur-aan online oo ay ku joogaan macalimiin aqoon u leh haddaba haddaad doonayso kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysanno dugsigan madrasatul qur-aan online